yuutuubarada Soomaalilan si gaar ah wadadka aan aad uga qadariyo cawil official. Haddaad u baahan tahay murti iyo war sugan iyo wax xaqiiqo ah oo waaqaca xaalad sax ah kala socda, waxaan leeyahay dadku YouTube iska soo wada galeen, laakiin dadku ma wada sinna. Ha la ogaadaan la markaa subscribe-ta, like-ta, intaba ha la camiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska soo noqosho wanaagsan guys, soo dhawaada channelka dadka cusubtiin, fadlan subscribe saara channelka, like garo, share garo wadaaga asxaabtiina. Anigu waxaan Cabdirsaaq Maxamed Xasan, halka aad ka daawanaysaan channelka Cawil Official. Fadlan waxaad ka codsanay guys, dad markii hore sidan soo martana day tahay inaad channelka subscribe saartaan, like garo, share garo wadaaga asxaabtiina, la wadaagtaan way hagaag. Markii inta laga yimaado laba casho xamaan soo gelin markaa aad baad ka raali gelinayaa taas oo adigu mowduuciye plan ka lumin wada inshaallah. Markaa waxaan ku rajaynayaa haddii Ilaahay ka dhigan ku rajaynayaa inaad suuro gasho jidwal gooni oo sameyn, haddii Ilaahay ka dhigan san ku tala jirka shakhsiyan inaan u sameeyo ama lay gula taliya ama gula taliya asxaabteena ama walaalheena dhamaantood inaan dhinacna waxa la wax dadka madadaali uga soo geliyo dhinaca warbixina uga soo geliyo oo maalino kala sameeyo inshaallah Abdullahi Kariim san ku tala jira wax haday suuro gasho oo Ilaahay ilaado inaad suuro gasho inshaallah aad barugaha weynahay haddii Ilaahay ka dhigo. Markaas markii taa laga yimaado caa waxaan ka hadlay doonaa laba mowduuc oo kala duwan oo baraha bulshada ku jira labaduba, oo labaduba aan hore uga hadal laakiin labaduba isbarbardhig weyn sameyn doonaa. Waxa weeyaan fanaanka aad iyo aad ku qaaliga Suldaan Siraar ama Suldaanka Geyiga oo heesa soo wada, heesahaas la sheegay inuu ku duubi lahaa buurta Daalo ee gobolka Sanaag, buurta Daalo ee gobolka Sanaag oo loo diiday gabi ahaanba inuu wax ku duubto sal oo sawirka baraha bulshada ku jiraan iyo wixii sababay iyo sidoo Soomaaliland uga hadlay hore. Ta kale labaadna waxay tahay jilaaga aad iyo aadka u weyn runtii bulshada ummada Soomaaliyeed oo dhameeyay wada jeceshahay ku tilmaami karaa inuu yahay qofka loogu madadaalada jecel yahay sigi saaxiibkii Jawaan waa sooraane oo dabcan isagana baraha bulshada ku jirtay la dilay. Waxaa isku dayay inaan lambarkiisa raadiyo, wallahi been ma idin sheegayo. Markaas ma isuura gelin, dad badan baan weydiiyey oo kaag dhow. Markaas wallahi ma isuura gelin, markaa la hadal wax ka qurux badan ma jirin oo warbixin toos ah ka keeno, balse laakiin markii taas timi aan raadinay isaga muuqaal soo duuban la yaabo dadkii wax ku sameeyay, yani daldaloolyihii nabarrada ku dhuftay. Mana qorax badna qof walaalka ah inaad nabarro ku dhufato, inaad daldalooliso, inaad tiraahdo meel la dilay iyo waalid inaad tiraahdo. Way hagaag labada mowduuc in ka hadli doono haddii Ilaahay ka dhigo. Kaas intaan idin bilaabin mowduucyada sii yihiin iyo fanaanta ay uga hadleen iyo waxa dhacay wax meesha ka jira, mar rabaad mar saxmaanta ka waxsanaya inaad subscribe saartan channelka, like garaysaan oo share garaysaan oo dadkana saabtidna hadda ugu dowlal macaan. Way hagaag aan ku bilowna fanaanka Suldaan Siraar waxa uu soo wada hees ay ku qoran tahay sigistu maxay wax saasa ku qoran dabcan oo waxa soo dhigay waqal hordhacyadii. Heestaas waxa uu doonayaa inuu ku duugo buurta Daalo oo uu damacsana inuu ku qabsado muqaalada ama kelbiyada buurta Daalo. Ku tilmaami karo inay tahay buurta ugu saameynta badan ee baraha bulshada intuu dambeysay ee sawirada la soo dhigay ama meesha ugu quruxda badan leh ee bilihi ugu dambeeyay social media ku jirtay. Dabcan sideeda horena aan ogsoonahay meesha ugu quruxda badan dhulka Soomaalida degtay inay tahay dabcan oo meel lagu tilmaami karo xitaa ruuxa UNICEF oo meel lagu tilmaami karo ay tahay meel daruuraha iyo saas u geliya waxaan ku riyo dadcada iyo xasaas u dhaxmarayaan. Dabcan aad iyo aad u qurux badan ruuxaanta waxa la sheegay in loo diidin heesan ku duubto laga hor istaagay. Sababta lagu hor istaagayna waxay tahay waxa la socday dhalinyarada aan dawladda Soomaaliland ka raali ahayn, dabcan oo ka soo raacay gobollo kale oo aan ahayn kuwa loogu talagalay dabcan in ay yacni Soomaaliland soo galaan muladad gooni loogu talagalay. Mid tahay taas mid jirta may Soomaali dhan waa Soomaali, balse laakiin wax lidi ku ah Soomaaliland oo la socday ayaa loogu diiday. Kadibna isaga keligii inuu heesan ku duubto waa loo ogolaaday, laakiin dad member iska ah dowladda Puntland ayaa la socday dabcan saas lagu diisay warkii soo gaaray. Markii taa laga yimaado hore waxa lagu raaxaystay wareysi Suldaan Siraar la weydiiyey haddii mucaarad noqon lahayd kabaad noqon lahayd, waxa hore uu sheegay inuu noqon lahaa ka Soomaaliland oo uu noqon lahaa si danta iyo dalka iyo dadka uga fakaraan. Dabcan maasha Allah halkan ka gudubna warbixintiisa in sababta lagu diiday buurta Daalo sababta tahay dowladna dowlad aan u talaabin siin ka warhayno. Markaa qof maamulka dowlad kale maamulka dowlad kale inuu tago isagoo raali ka ah warqad ogolaansheen ka haysin dabcan aad iyo aad ma qurux badna. Way hagaag aanu soo noqotada tan ah sooraan ee la daldaloolyay ee la qalqalay. Dabcan sooraan horta waxa sababay isagaa sababay horta hadalkan in baraha bulshada soo galo sababtoo ah waxa lagu wareysay buu hoodle waxa la weydiiyey Soomaaliyo kale marka aad iyo aad baan raantii aad iyo aad fiicweyeen. Waxaan in ognahay inay jiraan dad badan oo raximo tashiila oo bulshada marka ay dabcan arkaan qofkiin wanaag ka tani bulshada Soomaaliya dhan dhammaantu inuu jecel yahay ka dhigayo qofkaas in la dilay, in dad Soomaaliya inuu helnay inay dileen, in dad ay waxyaabahaas ay jireen raantii dad bisaas baa jira. Marka lama diliso horow sheegay si uga hadlay, balse laakiin maxay tahay sababta kalifaysa qof nool oo saa usoo taagan soconaya in la daldaloolyo? Ma qurux badnaa qof walaalkaayo nool oo nololku ogtahay
oo aad nolol ku ogtahay inaad bulla dhacdaa ma daldaloosa ma midii ka taagtaa ma qurux badna waxaasna wax aad u wanaagsan ma bulshada Soomaaliyeed wax la soo bandhigi kara maaha waxaan aad iyo aad ugu raali gelinayaa bulshada Soomaaliyeed dhamaantood ee ku xiran channelkan inaan warbixinaynkaas oo kale oo dadka soo qaata soo gelin jiray markasta tawanka cudurta horta channelkan waa channel reliable runtii waxa badan run aad ugu imaan doontaan waxaan idin ka markaa channelkaygu inuu reliable yahay ama channel isku halayn kara inuu yahay fanaanta aan warbixina ka diyaarino waxaad ka codsanayaa guys xagga horan soo marin doona haddii ilaahay ka dhigo in yar oo ka hadlay fanaankeena qaaliga saar carab oo leey ku soo hirta channelkan taban waxaan arkaa bulsho badan oo fanaanta noo soo bandhig markaa channelka inuu channel inta badan isku halayn kara yahay warbixinaan ku soo gudbinayna aan soo hubsano fanaanta aanu ka diyaarino ayaa tahay in cadeynaya soo daawad bal muuqaalka saar carab isagana waad aragteen taban muuqaalka soo xinoo noqon doona haddii ilaahay ka dhigo ama waxaanu ka dhigi doonaa haddii Allah ka dhigo muuqaal intro ah waan ku soo gala channelka haddii ilaahay ka dhigo imka laga bilaabo wax kastan soo gelinayo marka laga yimaado haddaan riwaada sameeyo ama haddaan vlog sameeyo laakiin warbixin kastan sameynayo waxaan ku soo dari doonaa muuqaaladayda muuqaalkaas aal carab lajinka aad mahadsanyahay aad bad mahadsantay baan ku leeyahay runaantii wa hagaag haddaba sooraana waxa maqab oo ka hor arkaagu soo hadlo mana qodob qurux badan dadka in la aflagaadeeyo in la cambaarayo in been laga sheego wax aad iyo aad qurux badan runaantii maaha marka inuu soo noqoto tasulaan seeraad waxaa la socday yacni ka madax banaan Soomaaliland oo warqado golaanshaha ka haysan in buurta daali yimaadaan iyadana taas sababtay in loo diiday heesaa balse laakiin warku siigu soo gaaray haddana waqti xaadirkan waxa ku maqayn sanaag oo heesi kusoo duubay kusoo saaraya oo halkan argisay ayuu ka tegey kadib markii intii aan dowladda ogoleyn ay ka hadhay aad iyo aad waxaa dhamaantii magtoodina dalab joogteen wadka mahadsantii ka madaxshiin ee Britaankiina kalaam kurkina aad ummada Soomaaliyeed dhamaantood muuqaalka hadduu saqariyo waxyaabo saas leeyin aad mid ka raali gelinaya inshaalla Abdullahi Kare waxaan hoobaran update inaan muuqaalka halkan soo kariyo waxaan ku mashquulaa walba aad ogeedeen inaan maalin walba soo gelin jiray ma yar qurux badna dadka inaad saas u soo hor taagnaato marka maalin yaaba inaad kerbootis aad buu qurux badna marka aad mid ka raali gelinaya taasna waxyaabo badan oo aad ka heshaan aad inshaalla Abdullahi Kareem iyo horumar ballaaran halkan inshaalla Abdullahi Kareem aad buu uga haween inaan sameyno channelka diflom badan inuu gaaro maxaa wax isku deydana haddii doonaa inaan brank xitaa tuubna haday suura gashay dadka jilay lahaad xitaa la helo oo aan ka tuun horta aan brank ma sameeyay runtii ilaaba jacayl wanta suuqa dhex tagay brank ma tuubayo haduu awoodo qof brank iyo yaani waxa jilinka brankeedii waxa isku fiican hayla soo xirashay Allaah Abdullahi Kareem anaki adduunka wali ka tuubi doona hanaaga la soo xirashay Allaah Abdullahi Kareem whatsapp la marka xagga hoose ku qoran waxa weeyaan mid aan ka qaban doono cid dan leh ee u baahan in yani muxuu run jiray xasan doon aan laga dhigo ma aan muddo aan gaba dhigayne laakiin qofta inuu social media horumar ka sameeyo oo dadaan la sameeyo wali waxaan balan qaaday qofkaas hadii uu qof bulshada aan ka dhex noqdo oo noqdo inaan wali jiraan u sameeyno garab istaagno gacan qabano marka inshaalla Abdullahi Kareem haddoon awood uu aysan marka hore soo gacan qabto inshaalla Abdullahi Kareem waxaad ku xasanay guys inaad ku nala markayna aad soo garaacin oo ma hal marka lambarada ka qabanayay qoraalku soo qor hadaad baahan tahay in aad soo bandhigto xifadaada oo waliba aan waxaan ku qaadanahay tahay ama ku hadduubi doona haddii tahay Frank UK iyo wala dadka ku sugan magaalada Hargeysa haddii ilaahay ka dhigo fikradaas aanad bay ku soo dhalatay marka waxyaabo badan oo kala duwan aan ka soo gelin haddii ilaahay ka dhigo inta rabaan tii ka soo baxday rabaan tii la gaariyo hadaba idinka maxaa la idinka baahayay waana tii ka subscribe saartaan la gareysan share gareysan la wadaagtaan saaxiibtina saadu heshaan waxyaabo aad u qosol badan waxyaabo aad ii raali geliye warbixin aad u qadiimi yeesha Abdullahi Kareem oo ka madax banaan siyaasadda aad baad mahadsantiin marka subaxna la karaam kurkina haato halkan soo gaarsiin aad baad mahadsantiin halka maan taagnay meel lagu farxad raantii weeyii inta halka idinka soo gaarsi kartaan waa Soomaali Maxamed bye bye inshallah.